dowlada turkiga ayaa soomaaliya ka hirgelinaysa warshado <muchas> lagu farsameeya noocyada kala duwanee hubka kuwaa oo kaalin ka qaadanaya saruqaadida cududa ciidamada xooga dalka soomaaliyeed heshiisyadii dhanka difaaca ee dowladahan hore ay u gaareenayay qayb ka aheyd in la hirgeliyo warshadaha farsameeya hubka noocyadiisa kala duwan oo gudaha soomaaliya laga yegleelayo waxaana banaanka usoo saaray macluumaadka ku jira heshiisyadaasi warbaahinta dalka turkiga mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee gudaha dalka turkiga oo lagu magacaabo turki shanter ayaa soo bandhigay xogga tibaaxaya in soomaaliya laga hirgelinayo warshado lagu farsamaeyo hub ka fudud iyo kan culus intaba islamarkaana ay qayb ka yihiin rasaasta dowladda soomaaliya ayaa turkiga kula heshiisay in dhanka difaaca laga taageero waxaana wargeyskan uu bannaanka keenay macluumaadka la xiriira in soomaaliya laga hirgelinayo warshadaha hubka farsameeya oo turkiga uu yegleelayo waxay kaalin ka qaadanaysaa sarwuqaayadda cududda ciidamada dowlada soomaaliya oo markan soo kabanaya islamarkaana dib loo dhisayo iyadoo dhanka kale dhaqaalow faa'iido badan ule dalka soomaaliya laga heli doono warshadaha soomaaliya laga hirgelinayo kuwaas oo soo saari doona hub loo igbeyn karo inta badan wadamada qaaradda afrika iyo sidoo kaleto waqooyiga eeshiya intaba dowlada federaalka ahee soomaaliya iyo turkiga ayaa markii ugu horreysay heshiiska noocaas inay gaareen haatan bannaanka loo soo saaray waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macaluumaad la xihiira qorshaha turkiga ee hirgelinta warshadaha hubka soo saara ee gudaha soomaaliya koorsi intaanu gudagelin faafaahinta daawada kusoo bir boggenan r n n somaali t v muuqaalkana shargaraw asxaabtaada la wadaag waa hagaag aan ku bilaabo heshiisyadii sanadkan laba kun afar iyo labaatan turkiga iyo soomaaliya ay gaareen ee dhanka difaaca la xiriira ayaa xoga dheeraada haatan banaanka laga keenay kuwaas oo la xiriirah in turkigu soomaaliya y ka hirgelin doono warshado hubka nuucyadiisa kala duwan lagu farsameeyo warkan waxaa bannaanka usoo saaray mid kamid a warbaahinta turkiga u afka dheer oo lagu magacaabo turki shanter waxaana lagu daabacay in dowladda soomaaliya ee turkigu ay ku heshiiyeen in laga hirgeliyo gudaha wadanka soomaaliya warshado lagu farsameeyo no nuucyada kala duwan ee rasaasta hubka fudud iyo kan culus intaba oo taangeedo ay ku jiraan warshadaha in war Shada, la rakibo sanado badan ayay qaadan doontaa laakiin heshiiska waxaa ku cad sida la sheegay in dowladda rajab tayib ordogan haatan uu hogaamiyey hirgelisa warshadahan oo hubka farsameyn doona tani waxay kaalin laxad ka qaadan doontaa saruuqaayadda cududda ciidamada dawlada soomaaliya iyadoo dhinaca kale faa-ida dhaqaale ay ugu sugan tahay labada dal ee turkiga iyo soomaaliya waxaa loo eigeen karaa wadamada qaaradda afrika badankood oo aan soo saarin hubka islamarkaana soo dhoofsada marka laga yimaado rasaasta yaryar ee qooryaha a k fort oo etoobiya wadamo ay ka mid tahay haatan samayso dhinaca kale waxaa hubkan uu dowladda soomaaliya u leeyahay kaali muhiim ah tan iyo markii soomaaliya laga qaaday cudnaqabataynta dhanka hubka waxaa isoo tarayay heshiisyada dhanka difaaca ee dowladdu ayla gaarayso wadamo kala duwan kuwaas oo turkigiga ugu horeeyo balse waxaa haatan bannaanka imaanaya in markii ugu horraysay soomaaliya laga helgelin doono warshado soo saara hubka dhucyadiisa kala duwan xilligii dowladii kacaanka soomaaliya waxay laheed goobo lagu farsameeyo hubka gaar ahaan rasaasta kuwaas oo midooda zoviyad ay hirgeliyeen balse wixii ka dambeeyey islamarkaana lagu jiray sanadihii kabashada ma jirin hub soomaaliya gudaheeda lagu soo saaro dhammaan hubka waxaa laga soo dhoofin jira dalka dibaddiisa oo ay ugu yartahay rasaasta ka dhacda qoryaha iyo bastooladaha xitaa balse markaan dawladda soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay helayso fursadii ugu weyneed oo hubka lagu farsameynayo tanina waxay mar walba xoojin doontaa quwadda guud ee ciidamada dawladda soomaaliya marka laga yimaado faa-iidada dhaqaale sanadihii dambe waxaa si weyn isugu soo dhawaanaya labada dal islamarkaana isa kaashado arrimo kala duwan turkigu waa wadanka ugu badan ee ciidamada soomaalida tobabarada uga casirsan siiya waxa uu ku leeyahay soomaaliya saldhigiisa ugu weynee meel ka baxsan dalka turkiga sidoo kale waa wadanka haatun ka howlan baarista saliidda keylin ee soomaaliya waa wadanka soomaaliya u soo gurmuday xilligii xaaladdu ay ku adkeed haatanna waxauu soomaaliya ka hirgelinayaa arrima laxiriira warshadaha hubka farsameeya iyada oo la og yahay in heshiis dhanka difaaca badda ah loo seexay tobankasinee soo aadan shirka madasha golaha waatashiiqaran oo maanta lasoo gunaanadayo qodobada ugu muhiimsan iyo go'aanada la gaaray madaxweynaha soomaaliya oo xildhibaanada ugu yeeray munaasabad cashaha caaway waa maxay qodobada lagala hadlaya labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya maxay yihiin sharciyada la filaya inay dhowaan meel mariyaan ma dhabaa in, in halbil lagu dari doono kal fadhigan haatan soconaya maxay sevilla soomaaliya oo ogol leedahay waa maxay arrimaha markana isku waafaqeen madaxda madasha maamulada dalka ee ka qaybgelaya kulanka lasoo gunaanadaiyo maanta waxaan idiin soo gudbinayaa daawaday al macluumaad xasaasi ah oo la xihiir ah go'aanada kamadmaysta ahee la gaaray madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya sababta xildhibaanada caawa ugu yeeray iyo arrimo kel ayaan xogta kusoo qaada doonaa guddiga doorashooyinka ee dhowaan la magacaabi doono iyo qaabka loo dhigayana xogta ayaan ku eegi doonaa kahorse intaana gudagelin faafaahinta daawada kusoo biirbogenan

waxaana lagu wadaa in lagu qaato go-aankama dambaysa oo doorashooyin qof iyo codol dalka loogu jahaynayo waxaa kulankan lasoo gunaanada iyo warmurteedka lasoo saarayee barbar soconaya ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu munaasabad casha ah ugu yeeray xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda caawa qoraal loo diray xildhibaanada ayaa lagu sheegay sidan caawa waxaa jira cashisharaf labada qabal uuu sameeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya dogtor xasan sheekh maxamuud goobta waxaa lagu sheegay villa soomaaliya wakhtigana waxaa lagu sheegay toddobada fiidnimo sidaas ayaana qoraalka lagu soo gebangebeeyey macluumaadkii la helaya waxay daaha ka qaadiyaan in madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya uu xildhibaanada labadoo gale caawa ka dalba doono in halbil lagu daro kalfadhiga haatan soconaya sabab la xihiirta in la meel mariyo sharciyada dowladda ay u baahan tahay arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo in lasoo magacaabi doono guddiga doorashooyinka hirgelinaya iyadoo warmurtiyeedka lasoo saari doona la filaya in lagu lifaaqo in mudug rorsi halsanaa la siiye madaxda maamulada dalka islamarkaana doorasho qof iyo codal qaban doono ayaa haddana madaxweynaha waxaa lagu wadaa caawa inuu labada golee baarlamaanka ka dalbado inay kalfadhiga bil ku daraan waana bisha la meel marin doono sharciyha doorashooyinka villa soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay qaato go-aankamadambaysa oo doorashooyin qofio codal lagu aadayo iyadoo ay kaashanaysa xildhibaanada labadagolee baarlamaanka jamhuuiyadda soomaaliya tallaabada madaxweynuhu xildhibaanada uu ka casuumay caawa waxay ka dhigan tahay inuu kaga maarmayo maamullada madasha ka maqan islamarkaana uu muujinayo xildhibaanadu ay yihiin kuwa matelaya dowladaha dalka ee xubnaha ka a dowlada federaalka ah ee soomaaliya islamarkaana iyaguo ay layihiin go'aanada masiiriga ah baarlamaanka koow iyo tobanaad ayaa u muuqanayay mid urig raaricinaya madaxweynaha jamhuuriyadda islamarkaana ku daba feelsan intooda badan markai laga reebo tiro yarawaan badnayn oo mucaarad ku ahfilla soomaaliya dowladda waxay markan qorshaysay in doorashadaasi loo dareero iyadoo xildhibaanada soomaaliya la kaashanayo waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu bishan kalfadhiga lagu darayo u xildhibaanada u soo gudbiyo sidii ay u meelmarin lahaayeen shuruucda doorashooyinka imaanayo golaha xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare xamsa cabdibare sharciyada doorashooyinka dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kaleeto magacaabidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dalka ayaa lagu wadaa in laga shaqeeyo muddooyinkaasi iyadoo madaxweynaha jamhuuiyadda soomaaliya la siin doona awoodda magacaabista guddiga sida qorshuhu uu yahay islamarkaana la filaya in lagu soo saaro warmurtiyeedka ka soo bixi doona kulanka lasoo gabangabeynaya maanta eemadasha golaha waa tashii qaran maalimihii tegay waxaa madaxda ay ka wada hadlayeen sidii looga maarmi lahaa madaxda madasha ka maqan ee maamulada puntlan iyo jubbaland iyadoo ugu dambeyn ay muuqato in laysku waafaqay in laga maarmi karo lagana gudbi karo lana aadi karo doorashooyinka villa soomaaliya e qorsheysay ee loo asteeyay inay ku dhacaan qof yocd lagana hgelinayo deegaanada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo gobolka banaandir walow aan la ogeyn sida rasmiga ah ee doorashooyinkan loo fulin doono